وحنهاي وهدي قد سيدا وحنهاي وندى مع. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحي نو سعودي أردي عشر كيني شناد هاير بارتشيسكا إن يستقوم بينو سعودة سين هربا وصور شاقمي بركات تساليس سؤالة تسالة ستيد بنكو قادنا وحن نقول يا تسالة هالعباد أي نكو قادنا عشر كيني لام حي هاير بارتشيسكا هاير بارتشيسكا محين نولي وحفتو والنظام قفك وحكو يبسدو مركو العقد مرسك ودي بحين كيري واي ودي ونمر بوحبا مربا برد اسكب هي باي إن محل لذين إنه لمحل لذين بركب حوي تصاله إن استدادو حين نرنا يا هاوس أكشوالي كوس سيجت تهوس قولي بقى قيمه سعادي يوحي يا محي لحدن كوية استوالف برسن مور if it is sold at a higher purchase price guri ba qiimihiis caadiga waxa uu yahay 6000 hadii hafta lagu iibsanayna qiimaha haftada lagu iibsanayo higher purchase price ka aanu u bixinay wuxuu 12% ka badan yahay qiimaha cash price ka yaani wax weyn wax weyn faantaan ba muhiima higher purchase price ka ayaa 12% wuxuu ka badan yahay cash price ka marka cash price is 6000 higher purchase price ka ayaa 12% ka badan aan hadii guriga marka air purchase price lagu iibsado deposit ah 2500 la sii bixiyay and 10 monthly installments waxaan lagu bixinay muddo 10 bilood oo bil kasta wax isleeg la bixinayo what is the amount of each installment yaani markiiba maxaa la bixinay bishiiba imsa la bixinaya kaas la yiraahdo maxay each installment one installment baan doonayna soo saarna maxaynu haysanaa cash price ko haysanaa sax ku een maradaynu cash price ka haysano maxaa kale haysana difference kina waynu haysana waxaan u baahanahay inaan soo saarno baaqiga ku harsanayso marka hore hadii jeer maxaynu niri deposit ka waxa laga jaraya cash price ka marka waxaan soo qaadanay maxay balance ku xareeyay soo saarno marka hore balance kisu wuxuu noqonaya cash price ka oo laga jaray deposit ka cash price keenu qiimaha hadii lacagta haysato qad siin aad been bixinaysa waa maxay waa 6000 6000 waxaan ka jarnaa 2500 deposit ah oo laga sii hayay waxaan oranayna marka 6000 marka 2500 ka goyno waxa soo haraya 7500 ba soo haray 7500 ay noo soo haray waa baaqi weey hadaba baaqiga haray ee dowladan ayaa waxa la saaraya wixii la saaray baa halkaas laga saaraya baaqiga maxaa la saaraya inta la saaraya deposit ka isaga xul la saari may tusaale ahaan hadii finance charge 7000 yahay 7000 kana lagu daraya balance ka lagu daraya ee lagu dari may 6000 cash price ka okay hadaba waxaan doonaa inaan soo saarno muxuu ka badan yahay 12% ka badan yahay 12% kan higher purchase price ka badan yahay cash price ku waa finance charge weey marka waxaan doonayna marka inaan helo wax la yiraahdo finance charge inaan helo finance charge kan muxuu leeyahay baan oranayna marka finance charge ku waxa weeye 12% times maxay nu dhahraa 6000 markaas labada eber iyo labada eber markay isla baxaan 12 baynu ku dhufanayna 6000 waa imisa 7200 baa qaynaga soo baxay marka lix boqol markaynu ku dhufano 12 maxay noo soo baxaya 7200 7200 maxay noqonaya 7200 waxa weeye waa finance charge waxa la yiraahdo waa inta is dheer yihiin qiimaha la yiraahdo cash price ka iyo higher purchase price ka okay waxaan u baahanahay hadaba inaan ogaano maxaa totalka lacagta uu bixinayaa waa imisa haftada lagu bixinayaa marka total balance to be repaid hadaba total balance to be repaid is equal to waa maxay balance ki harsana muxuu ahaa 7500
iyo shan boqol ayaa waxaan u geynaynaa 7,200. Okay, 7,500 iyo 500 haddaynu 7,200 u geyno maxay noo soo baxaya 0 iyo 0 iyo 7 iyo 4 iyo 6 waxay noo soo baxaya 4,600 iyo 7,000. Baaqiga hadhay ee uu iska bixinaya waxay noqonayaan maxay 4,600 iyo 7,000. 4,600 iyo 7,000 ayuu hafta isaga bixinaya. Bil kasta muxuu bixinaya? Maxaan leedahay imisa bilood buu bixinaya? Cafan 10 bilood buu bixinaya. Inaga maxaa la yidhi marka bil kasta muxuu bixinaya? Maxaa la yidhi marka 10 monthly installments. 10 bilood ayuu ku bixinaya 4,600 iyo 7,000. Maxaa la yidhi inaga cusub inaga what is the amount of each installment? Muxuu noqonayaa installment kasta bil kasta inta uu iska bixinaya? Maxaa lagu helaa hadaba installmentka? Installmentka waxa lagu helaa xagga soo wariyaa. Installmentka waxa lagu helaa each installment aan ilaahdo weliba inta marka keliya la bixinayo ama bil ha noqoto ama sanad ha noqoto, each installment waxa lagu helayaa balance-ka oo ah 4,600 iyo 7,000. Total balance ayaa waxa loo qaybinayaa number of installment. Imisa ayaa la bixinayaa la yidhi 10 bilood baa lagu bixinayay 4,600. Marka 10 bilood baynu u qaybinaynaa eberkan iyo eberkan baa isla baxaya. Halkan maxay noogu horeeyay marka 4,600 waxay noogu horeeyay 6,470. Bil kasta muxuu bixinayaa marka? Bil kasta wuxuu bixinayaa 6,470 buu bixinayaa. Marka markii horena maxaynu soo saarnay, markii hore waxa soo saarnay higher purchase price si loo soo saaro, imikana waxa soo saarnay each installment maxaan dhahay si loo soo saaro. Halkana exercise-keeni labaad tusaale laylis hore inuu qaadanay exercise-keeni labaad baa maxaan dhahday ayaa halkan noogu qoran. Haddii aad ila soo xiriiri kartaan, waxaan idin soo diri doonaa insha Allah casharka PDF aan WhatsApp-ka idin soo diri doonaa si aad u qaybsataan WhatsApp leedahay. Marka imika laakiin saddexdan waxaan ugu talagalay in ardaygu markii uu akhristo wixii fahmo ka shaqeeyo. Tusaale ahaan koowaad isaga waad iska garanaysaan bamka cash price-kiisu waa inta maxaan dhahday higher purchase price ba ayaa hafta lagu bixinayaa. Deposit ba la sii bixiyay maxaan dhahday 2,500 8 bilood baana lagu bixinayay baaqiga hadhay. Bil kastana maxaa la bixinayaa maxaan dhahday ayaa la bixinayaa maxaa la weydiiyay marka higher purchase price-ka iyo maxaa la weydiiyay inaga finance charge ayaa la weydiiyay. Okay, Cali baa wuxuu maxaan dhahday Cali baa wuxuu soo iibsaday golf isku soo iibsaday 500 doolar baa laga siinay cash price-kiisa 500 doolar buu ahaa. He made a down payment, wuxuu sameeyay 110 buu bixiyay. Halkaynu lacagta maxaan dhahdaa ku sheeganay unbaa percentage lagu yiri muxuu ka bixiyay cash price-ki? Waxaan soo 110 ka noqonayaa 500 badan soo 100 doolar buu ka noqonayaa 100 doolar baa deposit noqonayaa. Marka cash price-ka the sporting goods store added waxay ku dareen maxay $90 bay ku dareen oo ah maxay finance charge based on the balance being paid in 12 monthly installments. Wuxuu ku bixinayay muddo 12 bilooda. Inaga maxaa laga doonayaa marka bil kasta wuxuu bixinayay? Su'aasha u hooseysa cash price-ku wuxuu leeyahay maxay 2,000 inoo leeyahay? Deposit-ku wuxuu inoo leeyahay 100 inoo leeyahay? 10 bilood baa la bixinayaa bil kasta 20 lagu bixinayaa. Waxaa laga doonayaa finance charge-ka iyo maxay higher purchase price-ka markaas. Su'aasheena kale ay noo hadhay maxaa la yidhi 8 equal monthly installments. Su'aasha koowaad maynaan qorin each installment inta la bixinayo, maxaynu dhahnaa marka each bay noqonayaan halka cafan each 4,000 baa la bixinayaa marka each 5,000 halka idhaahdo 8 bilood oo bil kasta la bixinayo maxay 5,000 shir ha fine marka su'aal inuu ka waalayna weydiiyey. Marka insha Allah waxa wixii aad fahmi weydaan waydin iskula soo noqonaa insha Allah.
لكن أرضي ولا واحد كل ضيضاء إن العشر كيسو كان ترشو والد كلف كيسو عن كل ضيضاء ما إنه أرضي عشر كاتشي كرايا إنه ضاوضي إن كلا إلو ليسيدك الشقي إن شاء الله مردي لك الفوق يروح لسنا نسلين ويا هاي واحد كوب حرنتي قف إيه كرتي بيك حرنتي إن شاء الله واحد ندين كتشينا يا عارف ما دين الدداشان هندري له أنت حسيت حسيت حكتكم بدونه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.